magaalada Hargeysa ayaa waxaa saaka lagu soo dhaweeyay jahliyada wadanka Australia ee Like Foundation oo ka shaqeyn doota arrimaha samafalka markii ay saaka ka soo degeen madaarka Ciqaal International Airport ayaa waxaa loo soo kaxiyay dhanka ay hotel ambassador oo ay warbaahinta kula hadleen waxana waqtigaasi soo dhaweeyay jahliyada wadanka Australia ee ku sugan magaalada Hargeysa iyagoo waqtigaasi soo dhaweynaya oo hadalkeysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa in hay'adda la yiraahdo Australia Light Foundation oo Australia ka timid waxa wada Dr. Cabdi Ibrahim nin isaguna Turkiga ka yimid oo Fatxi ayaa isaguna la jooga oo waxay ka shaqeysaa waxay naga caawineysaa xagga indhaha waxaan la shaqeynayaa dhakhtarka Manhal Hospital iyo Berbera iyo dhakhtarka Berbera hadduu la yiraahdo ta kale waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa tiimkan Australia Ree Australia Australia Light Foundation oo runtii samafal mar horena ka geystay Soomaaliland ee makana diyaar u ah waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka cadaaladda oo runtii aad si hagar la'aana saaka lixdii barkii airportka nala joogay nala soo dhaweeyay access badan noo siiyay mataqaana hawsha fududeynteeda aad iyo aad ugu mahadsanyahay wasiir cadaare Ahmed Faarax Adare oo runtii hawsha aad iyo aad uga qayb qaatay imkana aanu filaynaa hawsha inteeda kale inaan la sii wadi doono waxa kale oo aanu mahadnaqaynaa dhammaan hawlwadeenadii mataqaana runtii fududeeday hawshan habsami socodkeeda ama halkan aan noqoto dhinaca Soomaaliya noqoto Australia Light Foundation waa foundation runtii wax ku oola qaybaha la soo sheegay iyo mataqaana xagga biyo raadinta ama wadankeena dacwaar badan ka jirto yaanu iyadana ay ku hawlan yihiin aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynaa wadanka waa wadanku waa wadankiinu waa leenahay walaalkeen Cabdi Ibraahin oo runtii arrinta aad uga shaqeeyay kuna guuleystay runtii inuu qoladan Australia Land Foundation meesha keeno Australia Light Foundation Turkish origin living in Australia and we're here to do a bit of charity work in Barbara will be doing some mental hospital will be shipping some beddings and equipment for the hospital and also we're doing some programs in Manhal Hospital and in Hargeysa marka dambana marka xigeen waxaan u mahadnaqaynaa ragga maanta soo dhaweeyay kuwii hore ee airport-ka nagu soo dhaweeyay kuwan iyo raggan dambe halkan oo iyaguna ka tirsanaa airport-ka nagu yimid oo ka mid yahay Hussein Fardole oo ka mid yahay Maxamed Sheikh Farax oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim Yuusuf halkan maanta markaa hadaan nahay jaalada Ree Australia halkan waxaan ku soconaa dad kala duwan oo shaqooyin kala duwan ka haya halkan ama ka taageera waxa kowka ah Faatix Yergi oo ka tirsan Australian Light Foundation wana hay'ad samafala oo hay'adaas markaa dabeetana waa community base waxay caawisaa dadka maxaan ku lahaay tamarta yar leh meesha doonaan baa joogaani hadaas markaa waxa fara badan ka tartay xagga qalitaanka indhaha iyo dhaqtarka Berbere ee Mental Hospital kana waxay ka geysteen isagana kaalmay ka geysteen waxa kaloo isagana ay kaalmo ka geysteen Hungary General Hospital-ka iyo alaab loo soo rarayay dhakhtarka Berbera Xamse Jaamac Xuseen Awowo Telefishanka Star Hargeysa